kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxa kooxda ilaalinta xuquuqda insaanka UNSOM ee Soomaaliya Mrs. Christine Yan ahna wakiilka xafiiska qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha iyo wafda ay hoggaaminayso kulanka ayaa looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha Puntland hirgelinta xeerka caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda maxaabiista iyo xukunka da'yarta lagu helo dambiyada culus sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay dhismaha xarunta dhaqan celinta da'yarta horumarinta iyo dhisidda xabsiga gaalkacyo iyo xarunta maxkamadda ciidamada tababarka garsoorka dhanka shuruucda caalamiga ah iyo xoojinta xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland iyo dhisidda xarunta dhexe ee xafiiska